ninkaas tolkiis u talan zuulay ee cabdiqani ibraahim saytuun la yiraah cabdiqani maxaa tiraahdeen cabdiqani maxaa tiraahdeen badi soo muuse faydin kurbada allaha ka faydo gabanaha ismaamulka gaarisa mudane nadiif jaamac oo maanta kulan ku qabtay gurigiisa magaalada gaarisa ayaa lagu soo afmeeray murankii maxkamadda ee kursiga xildhibaanka lagdheera kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka iyo sagaalayaasha beesha cuulyahan ee uu gabanaha ka dhashay ayaa faataxada loogu maray cabdiqani saytuun oo kiiska kursiga lagdheera maxkamadda geeyey iyo inuu uga haro mudanaha haatan xilka haya cabdiqaadir carabduur taasoo muddo waanwaan ah lasoo afjaray uuna ku guuleystay gabanaha gaarisa mudane nadiif jaamac inuu tunka saarto culeyska xalliyana muranka maxkamadda ee kursiga lagdheera bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed halkan maanta aan iskugu imaanay waxaa inoo sharaf weyn ah inaan iskugu imaanay hool muhiim ah hool toleed hool dad reer ah ay leeyihiin waa beesha cuulyahan oo aan ka dhashay ayaa maanta halkan arrin weyn oo khaas ayaga ku ah maaragtay kusoo muuseen oo ah in kees maxkamad oo muddo dheer hadda ilaa iyo taqriiban sanad socday ayaa maanta ilaahay fadligiis aan ku soo gabagabaynay in ninka walaalkeen ah oo petitionka waday oo aad garanaysiin petitionka wuxuu khaas ku ahaa doorashadii ugu hore ka dhacday lagdheera sub county ama constituency marka walaalkeen cabdiqani saytuun oo ahaa the petitioner ama arrintaas ayada ah ka daba tagay oo maxkamadda la aaday ayaa kolka oo ay soo martay ilaa iyo high court-kii ilaa iyo court of appeal-kii oo hadda ay ku socoto supreme-ka ayaa kolka maanta tolkii maaragtay iyo annaga aan garnay in lasoo afjaro marka waxaa ilaahay fadligii hawshan ay ku dhammaatay in ninka walaalkeen ahaa uu reerkii u qabsoomay oo maaragtay uu shuruud la-aan uu maaragtay uu dhahay arrinta ayada ah maadaama ay ila qabsateen waan ka tanaasulayaa marka sidaasan maanta farxaddaas iyo odayaasha halkan ka muuqdaan ay iskugu imaadeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ah aan ku soo gabagabaynay iyadoo ninka walaalka ahna maaratay uu ka fadilay inuu ducaa uu ka qaato reerka iyo tolka oo marka arrintii uusan sii wadin intaasa maanta midiagan ay ku saabsan tahay waad mahadsantiin marka labaad waxaa aad iyo aad u mahadsan gabanaheena gaarisa gabana nadiif jaamac oo professionals duqeydeena mutacalimiinta ah u hogaaminahay chairmanka u yahay engineer cabdirasaaq waxaa mahad dheeri leh odayaasheena qiimaha badan sagaalayaasha iyo inta la shaqeyso aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii waxaa weeyaan arrintan waa arrin in badan soo socotay waa arrin xanuun badan leh waa arrin mataqaana tanuusilaadeeda ay mataqaana aada iyo aada u qareer tahay wax walba oon xumbaarsaneen wax walba oo aniga taageeradaydii aan qabnay waxaan maanta aan rarka iskaga dhignay aan u laqnay annagoona eegayin mataqaana qabkeenna iyo kibirkeenna iyo wixii aan goyn karno codsigii gabanaha professionalska iyo duqeyda ay la imaadeen ayaa wixii oo dhanba mataqaana ka hortagtay tii baan isku dhiibnay sidaan ognahay dhaqan baan leenahay tii baan ka gudbi waynay waxaad ogaataan arrinta ayada ah maanta way naga dhammaatay waxaan ugu duceynaynaa ninkii xilka loo daayay ee tolkii u garteen inaan asagana mataqaanaa uu ku fashilmin oo ilaahay mataqaanaa la garab galo waxbaan uma qabno intaan cafin karnana waan iscafinay marka aad iyo aad baad u mahadsanta governor once again the chairman and his lead duqeydeena sharaftala sagaalaha sagaalayaasha maanta oo ah sabti soddonkii sebtembar laba kun iyo saddex iyo labaatankii waxaan iskugu imaanay annagoo tol ah inaan ka tashanno arrintii petitionkii la geeyey oo uu geeyey walaalkeen cabdigani ibraahim saytuun oo ku saabsaneed kursiga lagdheera waxaan rabaa inaan mahad u celiyo arrintan uu hogaaminayay gabanaha oo saytuunna haddee uu arrintii ka soo noqday
oo petitionki uu soo celiyay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay asagoo waliba ilaalinaya midnimadii iyo wadajirkii ee tolka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay qadihii suluul koodka oo Cabdiqani uu ku faal gareeyay amaanta aniga la wareegay ilaahay ha barakeeyo hawsha waa naga dhamaatay anigu ugu soo wareejiyay oo asagoo cadeynaya in macnaha hawsha aysan sii soconaynin marka waa kuwaas warqadihii ayaga ahaa I can see the petition very very clearly marka waad mahadsantahay mashiinka thank you very much waxaan rabay odayaasha nin ka mid ah oo matalayo reerka uu ka dhashay Cabdiqani Rashiid Gaarane inuu asagana hal iyo laba uu kusoo gabagabeeyay arrintan ayto soo dhow Rashiid الحمد لله رب العالمين مجيء وحلي هذا رشيد قارن الظاهر إلهها مهله وحنكو فرح صلنا هاي هرنتن ما أنت ماشين كده عضي ونوه جامينا يقفنا هين محشموا نظيف جامع آذن ديرو كل صابسن بيتوشن كي كتاجنا لقدرة إلا سوبرين كوت سعودي اللي بدي ويلي ولا راح هاير لقدرة إسكو هايستين قفناها وما أنت هول بدن يجهد بدن وكوب حيي وحو صار دران دريبا صار دبعت بدن لمرة ما أنت قانتيس إيساق جشين أو أركيسي وراقي إنك قانتيس هجران هدانا هاي بشي وكذا شيء عبد غني إبراهيم سيتون مركو نائم هذا جفنها أو ولا لما يطلما يسق روح بدن تنو إما هذا ويرى تلك يا وأنت وين راح يستع وانسيدا يعني أنت أيده هاد إلا ويل كان يبي تشنك جاي عبد غني إبراهيم سيتون وسيدا يعني جعنت تلك أن كسو علني جعنت جفنها أن كسو علني جعنت بروفيسنال كأولهن سجال كتبك كوبنا جوي مشل إلى نيروبي لما أنت واسكو هذا إيماني آد يا آد بدو ما سنتين تلك يا نو أنت وفيوبي سداسان كوفيونهاي سداسان ريلي كونهاي والس عفيي طلق قعمو إسايستا واحد إبا توجرتاني مجرتو آد يا آد بأمها ستين ما شاء الله مانتا ومالين آد قيمة بضن ومالين آد أنها حقا أنها قيمة قيمة سرعيسة كجوكت وحان محاد أعلينا يا قفاناها إيا بروفيشنالسكا إيا أضياشا ساقالا يوغا عوليهن إيا إلا حتى ما أركتاي ملاحظو إدلبو أنا عليها أنا وحبك الله شغلهن أخرين آدوا العلوس ودبن سوجي تميسي أيام ما أنت نقد دماغي جهدي فرب ذن اللجليي أو عليها نقدل بوسكو جتة أنا جا واجب كنا فرنا ومهد إلهي أنا علنا دب ذن أنا علنا هينو قفنا جا نجا إيو بروفيشنالز كان نجا إيو أضياش كان نجا سجالياك وحن مهد كله خاص وعلنا هيا نينك اللي يراهدو عبد غني زيتون oo ninkii keyska iska lahaa iyo beesh reerki uu ka dhashay ee ayagana ogolaadeen talada governor-ga iyo aqoonyahanka naga iyo sagaalayow marka Cabdiqaniow insha Allah aqul baan kugu ognahay adigana nin wali madax baad noo tahay nin madax culiyahan abaat iskasto ay haboonad mas ay fiicneed inaana intan dibka u san gaarin wama aratay inta rafaadka hada iyo dibka la maray ay aad u fara badan tahay laakin hasa ahaate muhiimada wa maaju wax ku dhamaaday aakhir maxay ahayd inba muhiim maanta maha ilaahay ba mahad iskale way naga dhamaatay arintii inta arta soo jiita mahaysay walaalkanagana governor-ga iyo duqeydanaada kulina mahad baan u celinayna si kastaba ahaatee governor-ha wax garadka iyo sagaalayaasha kulanka maanta ku qaatay guriga governor-ha ayaa ugu baaqay umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Lagdheera inay qaataan nabad iyo midnimada kana shaqeeyaan horumarka deegaanka iyadoo lagu jiray xilli adag Cabdi Faarax Kulmiye FM magaalada Garissa